sportiga ee labada gudoomiye ee ka kala socda labada ee guddi ee baarlamaanka xildhibaanada ururka haweenka dhalinyarada miidiyaha habeeb foundation teamka ka socda dhan si u dhan yihiin iyo ardayda runtii soo qaatay seminaarkan lixda bilood socday dhamaantiin waad salaamantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh anigu horta wixii la soo sheegay ka mahadlaayo waxaan rabaa inaan waxba wixii la soo sheegay aan ku celcelinin laakiin in yaroo u baahan in jawaab laga bixiyo keliya aan ka bixiyo iyo wixii kaloo marka aan ku dari lahaa insha allah horta baahida aan u qabno inaan hedno xirfadley ka shaqaysa meesha aad ka shaqaysaan waa dareemi kartaan aan u malaynaa soomaaliya intay la eg tahay waxyaaba badanaa jira oo dhibaatada mental healthiga problemka waxyaaba badanoo keenaa jira soomaaliyana way ku badan yihiin waxyaabaha keena sida la sheegay post-traumatic stress qofku markuu dagaal ka soo baxo dhibaatada ku timaada maskaxdiisa post-natal depression adduunku dhan uu ku dhacaa dadka ma yaqaanaan laakiin gabadha markay dhasho kadib iyadana ay maskaxdeeda xoogaa ay wareerto waxaad ku fakartaa qofka markuu qandhado noloshiiso dhan uu qandhan yahay laakiin kiniinigii uu qandhada iskaga jabin lahaa duusan haysan ka warrama qofkaasi ma shaqaysan karo wax ma qabsan karo ilmo ma korsan karo haddii dadka naga xanuunsan soomaaliya aanan u helin xal waxaad fiirisaa dhibaatada waddanka ka soo gaaraysa adoo guriga keliya aanan fiirinaynin way weyn tahay waxa gadaal noo celinaya ee noo diiday horumarka waa dhibaatooyinka dadka shaqsiyaadka soomaalida ay haysato ay ka mid tahay dadka waalan dadka miirka madaxa looga jiro iyo wixii kaloo soo raaco dhan runtii habeeb foundation waxay ka mid tahay ururada bulshada ee u istaagay ummadda soomaaliyeed waqtiyadii dagaalka jiray waxbarashada waxaa u istaagay ururo caafimaadka waxaa u istaagay dad kala duwan dhaqaatiir ururo maxaa la dhihi jiray dadkan oo ururada qaramada midoobay oo soo aaday sababtoo ah dowladdii hawshii qaban lahayd waxay ka maqnayd meesha wax badan hadday iyaga jiri lahayn waa lagu baabi'i lahaa meesha 20 sano kadib dad aanan weligooda wax baranin cunugii dhashay waqtigeedii dagaalka 1991 hadda meeqa sano jiraa hadduusan waxbarasho heli lahayn xoolo socda ayaa waddanka ka buuxi lahaa oo iswada dilaya isla baabi'inaya dhib buu jiraa laakiin waxbaan haysanaa waxbaan oo bilaaban hadda dowlad ahaan waxaan joognaa meel aan wax ka qaadi karno la-aantoodna ma heli lahayn possibility-ga ama opportunity-ga hadda aan haysano marka habeeb foundation waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin waa mahadsantihiin waxaad ka mid tihiin dadka runtii wax badan u qabtay ummadda soomaaliyeed waxaad tiri focal point-gaygaa laga qaaday waxaad tiri waa la idulmiyey anigu wasiir iga horreeyeen wax kama sheego wax howla horoo qabtayna muxuu u qabtay sababta marihin isagoonan isiinin wax cad oo ku qasbay inuu waxa u sameeyo waqtiga lagaa qaaday ma aqaano laakiin wada hadli doonaa hadhowdi wasiirkii kaa qaaday waa wada joogaan wasiirada badankooda way joogaan haddaysan ama qof dhintay ahayn ama qof runtii aan hadda heli karin ahayn waan ka xaajoonaynaa taas wixii wax laga qaban karana waa laga qabanayaa insha allah waxaan mar kasta ku dagaalamaa ama waxaan mar kasta aan ku dheganahay roolka dowladda inaan ilaaliyo hal mar aan isaagna hadda ka hor habeeb wuxuu iila yimid barnaamij dowladda ingiriiska inuu kan ahaa inkala ma aqaan dowladda ingiriiska iyo habeeb foundation ay ka wada shaqaynayaan waxaa jira barnaamijyada oo dhan ee waddanka laga fuliyo waxaa fuliya ururada bulshada roolkii dowladda waa la ilaabay dowladda waa inay leedahay inay liid garayso waxaan iyada ay hoggaankii tahay wixii soo gala waddankana si xaq ah ummadda ugu qaybisay ayaa laga rabaa dowladda mas-uuliyad saaran waay anu maxaan xiranahay shaarkii dowladda saaxiib ma ihi hadda ma noqon karo saaxiib waa inaan ilaaliyaa mas-uuliyadda dowladda ka saaran tahay wixii waddanka soo galo sida ula dhaqmi lahaa waan u sheegay habeeb waxaan ku idhi waxba kama qaba inaan kula shaqeeyo laakiin sida aan u rabno dowlad ahaan in barnaamijyada adeega caafimaadka loo fuliyo waa inay soo maraan wuu iga tegey wuu salaa igu soo xigtay daraarta uu soo wacay dad baan tababaray buu yidhi ii imow waad u jeedaa waan taaganahay halkan marka anu shaqsi ahaan habeeb ma diidani laakiin waxaan rabaa jidkii la rabay oo 30 sano naga habaabay inaan isku toosin oo nu xagaajino anigu meelaan geynayaa wasiir kalaa imaanaya meeshuu kasii qaadaa wasii wadaaya haddii kale waxaa dhumaaya waa dowladnimadii
قف البو شخصي اه وربا انو واخ قبطو وحان لا غرب تاغان هي انو شقديس هورمرتو وخي دولد ما ان كو خوجين كرنا كو خوجيو لكن واني دولدا اي هيستا هوغانكا انت سان كو دغان هانيكا انت اسن حبايبكم خمينايو قف البا او الى يماد يعني انت اس كو دها وحان كحوما هي ان لا سومري وقت ددكي الصوماليات اي حنوسنا لباح ما لو سو خيرو كنتي ما غران كرو مسخخدا كدنبيسا قفكه اللي بحلو لا سو خيرو ميل اوليدا غوريسانايا درواميا اوكي سوري دوغا اللي بحقات سوما ما قفكو عنايا ماركا تيكو عنا قره اوكي درويك واجني ارك جيني غو اركايا وا قره هورو تروي ها مرك بعد ما جني ارك وياي نكر حنوصل جني هو قبا واو وكقاضايا مرك جني وكقاضايا اورر والله مرك رنتي وا ديباتو اي سوماليا سو مرتي جهلي غنا و خو كدرن يها عودره ددك ديلا ايو كدرن يها مرك هلكن وخا كدريميسا انو جهلي بدن جيرو او ددكي ديباتيسنا لا ان لو غينايو بحال لو غينايو waxaan xasuustaa markaan yaraa in la dhagaxyeen jiray dadka xanuusan ee jidka maraaya dadka curyaanka ah la dhagaxyeen jiray waan ka koreynaa hadda waan fahmay waxa nigin wax ilaahay keenay anaga naftirkeena inagu dhici karto wixii nagu dhici karaan ilmeena ku dhici karto walaalena ku dhici karto markii inaan dadkii wax u qabano taa kuleyno oo garab istaagno oo maxa la dhigi jiray aan u kalkaalno wax loo baahan yahay Soomaalidu marka duu fahamtay runtii waxaan u maleeynaa wax badan ay fahamsayna arintan waxa naga maqan kaliya dhaqaalihi oo ku bixin lahayn ama aan ku siin lahayn dadka adeeg caafimaad oo tayo leh dhaqaalahi ma haysano waxaan sameynaa marka ururada caalamiga ah waxay bixiyaan ay dawladda u bixiyaan dadka u bixiyaan ayaan hoggaaminaa oo u tilmaannaa war meeshan lama tagin taga war waxaan naga maqanayna siya wasaaradu waxay leedahay plan qorshe leedahay qorshahaas oo maxa uu yahay basekiisa uu yahay baahida maanta wadanka ka jirta ee sida aan isleenahay anaga waxba looga qaban karaan hadaan rabno inaan mental health aan u aragno inuu yahay ki kaliya aan had u baahneen asagaan dhana ka hal wax la aado halaga qabto taasi waxa la sii jirtaa shirarka hadda la qabto caalamiga ah WHO wad ogtihiin urka caafimaadka adduunka inay horbuud u tahay wixii caafimaad ku saabsan shirarka aan tagno ama meelaha wada hadalka aan u tagno oo dibadda iyo ay yihiin markastaba ay ka soo qayb galaan wasiirada caafimaadka adduunka oo dhan waxa ka soo baxay wax la yiraahdo resolution wixii lagu dhaqmi lahaa shirka marka laga soo baxo la isku wareysan lahaa wax laga qabtay shirka labaad oo la tagi doono resolution ki ugu dambeeyay wuxuu ahaa mental health-ga in wax laga qabto halkaas wixii ku tusaysaa waxyaabaha la bixin doono shaqooyinka ay rabaan inay qabtaan ururada caalamiga ah in ay ugu horeyso arintan maskaxda dadka dhimirka dhibaatada ka qaba ayna wax badan ku bixinayaan laakiin madami anaga iyo dhanba aan tacaalayno oo runtii wax badan ay naga maqan yihiin oo hadda waxaan primary health care service-ka kaliya aan runtii hadda aan meel ka siin aan gaarsiino qaarkoodna ay haystaan qaybtii labaad secondary health care service ay haystaan waxaad moodaa intii mental health-ga ahaa in runtii muhiimad gaara oo weyn aan la siinin marka xabeeb meel wanaagsan soo gaarsiisay shaqo badan dadka u soo qabatay mashaallah waxaan kaa codsanayaa adigana إن الله شقيس الدولات. ديال بروي. دولات وحي كود ما يسمى رحن. ويكو عاون يسا ويكو جن يسا وحي ملك هذه جد كوسو بحن يسا. مرك رنتي وده شقين تنا هذه جنا وحبي يكون تريسا أنا جنا وحبي نو تريسا. هاي استهين إن هدا دولة الله شقيسو برنامج كاجي على قاعدنا يا قف والبق وحجرد آه. قف والبق ومسكحلة ومس دمركي سنه قبا هاوشا اد سو قبتي iyo meesha aad soo martay iyo xooga hawshaada xooga leey aku soo bixisay uu jeeda qofna kugu ma dulmin karo inuu ka qaato waxa intaas sanad soo shaqeynaysay markaruti awl shaqeyno taasi waa taas tii ahayd e-learning training lix bilood soo qaadateen anu markaan joogay ingiriiska gabdhaha Soomaaliyeed markay ku dhacaan waxay u badnaayeen inuu depression kaliya ku dhaco ama ku dhaco postnatal depression ama dib ku dhacay gabadha daraadeeda hasu u buuqdo ingiriiska ma yaqaanaan oo markay u yimaadaan meelaha dadka la tacaalo waxa la raadiyaa qof Soomaali ah oo ama psychotherapist ah ama counseling ah oo gabadha ama wiilka u qabata waan weyn jirnaa ma heli jirin
بدنا سومالي ما برتان عذرك محل يجري سايكوثيرابي ما برتان أو سايكولوجيست ماها بدنا ويجريهن واحد حسوستا لندن هل قبرك يجستي أنت حسوستا أنا مرك أنت ناقف والربا إني برتان سيدي وحقك قبل الله هاي أدي ما حس وهرمر إنجارني هذانا روتي مرك روتي وحن أمسنا هاي ولا شقين تنو حكلو كيني كرتا تقصصيو إن عن هلا ما دام باهدا إبدن تهاي بدكي كشقين هان يريهين إن عن أهلنا تقصص أو سايكولوجيستا أما سايكوثيرابيستا أما كونسلينا أو بنان كا إن عن هلا بدكي أدري لهينا بدكي حريها كشقينا إني هذا نو أدري نصو برتان صو نقدا مرك هاي ريساني ولا شقين تنو روتي وفائدة نوت هاي سومالي فائدة نوت هاي أنا قراني فائدة نوت هاي إذن كنوا حايدين لي هاي همبليو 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 واتكون مهكسنتي هين إن أدو استاكتين إن أدتك سومالي ذا لبعطي سنة حقبتان رنتي وحين أمن سنة هاي نوحيابها عثات برتين مالحان ميل إكودا ماذان مالحان مالينك الصحبات برا نيسا مالينك الصحبات كورد آية مالك رنتي الددالة وحي فرصة دي اتمادنا وزارة عفمات كويدين قرب تاقين هين هذا كيف نوازا شغيلنا إن شاء الله السلام عليكم